magacayga munir waaye kaal intaar astaad aan gashto nimaana galbidu ku dhanaa ciil qabo istaadiyo muqdisho ma intaa ku taalaa ilaa intaa lu ku imaaday mana dareemo daal lama dareemo diigan biimahan diigan biimahan galbidu ku dhuguuna orajaana koobkii caawa qaadna aada ugu faraxsanahay shirkadda beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegyada korontada soomaaliya beko waxay koronto siisaa inta badan koonfurta soomaaliya sida banaadir jubbaland hirshabeelle iyo koonfur galbeed soomaaliya beko waxay siisaa adeegyo koronto oo dhameystiran 17 degmo ee gobolka banaadir iyo goobaha ugu waaweyn ee magaalada muqdisho sida airport-ka aadan cadde ee muqdisho dekedda muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ee ku yaala magaalada wehelka dhiga beko oo mar walba isticmaala